بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقولكم برقة هي تونير دمان قبل كورنا هي ما تون برعتشو ندل وينها برقة وحانو آد يا آد وما هتقينا سودوين ما يهاينا قرن نسبة هسان نسودوسي سودوين تاو وحكوما لكن برقة مانتا isu soo baxaydi wuxuu ahaa qaran dhis anoo ku hadlaya magaca wafdiga qaranka waxaan aad iyo aad ka gudoonay qaran dhiska iyo wada jirka iyo kalgacalka muujiseen waa kuwa qaranka u muujiseen qaran ahaan baan ka gudoonay burco mahadnaqa kadib iyo intii la yeeba odayaashii hore halkan inta ay ilaahdeen baan ku raacsanahay ee nabadda leh ee amniga leh ee walaalshinimada leh maanta xisbiga kulmiye socdaalkiisa halkaan aan ku joogo loo koofiyooy baa sitaa midwaata qaranka oo dad muwaadiniintu oo dhan dhex baan wax waa xilkii qaranka u isaaray ee aad ii dhiibteen madaxweynenimadii iyo qarannimadii waa isaaran tahay qof walamudaana waa muwaadinan ah waa musiman yaro waa laygala hadli kara midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheedna loo tartamayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn muurasha ee xisbiga kulmiye ninkii ilaa hadda yaro ahaa guddoomiye ninkii iga horreeyana uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye waxaanu furinaynaa oon ballan qaadaynaa xisbiga kulmiyeedna doortay markii hore haddana mar labaadna soo sharaxay inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacaadda ku jirta ee qorshaha xisbiga kulmiye 14 oo xilka hayay iyo inta ka dambaysa suu dalka ugu shaqeynaya ugu adeegaya ayaanu ku shaqeynaynaa waxaa nagu ilaalinaysaan distoorka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynaha nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo awoodadan ku socono intaana markaan ka gudbo burco maanta codsiga ugu ah codsi reer burco dhammaantii xisbigaad doontaa how fikirkaad doontaa misrow burco walaalayaal maanta qaranka codsi miduu ka socdaa oo miduu ku soo gudbinayaa afka qaranka waa kow halkaas waxay halkiiyaas hor laga dhawaaqay qarannimada soomaaliland iyo madax banaanida wakaa gurigii laga dhawaaqay fagaaraha uu ahaa soomaalilandna waa u dhammay walaalayaal waxaan leeyahay waa inay burca noqotaa qofka ugu horeeya ee qarannimadii halkaa laga dhawaaqay eenu guddoonkeeda la joognay qofka ka gabargaaraya ama waxyeelaynaya burca waa inay noqotaa ta u horeysa qofahaar u qabata ee qarannimada ku ilaalisa taasaan maanta idinka magaalada iska codsanaya oo cisha loo soo maray burca waxaa kaloo ka codsanaynaa oo qolabku idinka codsanaya toogdheer guud ahaanba in alliya intafaanka ah ee nabadgelya leh ee halgan leh ee gabay leh ee kaftan leh horta dee dadka waxba umeeda umeedaan reebin idinkaa qaatay annala idinku waanaa qabsano waa idinku raacsanaho waan idinka ogolah mar haddii intaa laysu ogolaaday burca mid ka yaari mayno intaaba inaa hormood ka haataan shaqaaqooyinka gobollada toogdheer iyo kuwa la xidhiidha taagan ee hoostaasu ka shuuqayana waar burco laydinka yeeli maayo hawshaana waa ka guntanaysaan khilaaf dambe oo gudaheenna ah iyo shaqaaqo dambe oo gudaheenna ah inaad soo dhammaysaan oo laydinku garab galo ayuu socdaalka iyagu yahay murashaxnimeed inaad koob ka ah in wax walo dhexdo khilaafkeennaba la dhameeyo ayaan kuda maqaya burco waxaa laga doonayaa hogaamintii lagu yaqaana wardaadii hore ee reer burco taariikha dib u akhriya dhinac walba awyaashiin abtiyaashiin halkii la soo qaadoba halka hore ka ahayn waxaanu leeyahay nabadda imise oday baynu galayna oo wax mahadhaa ku reebay nabadda maanta hadday laba inano ciyaar isqabtaan oo suuqa joogaa waar burcel idinka yeeli maayo inay halkan ka shuuqdo khilaafaad gudaheedna waayo maanta soomaalilan waa saddex iyo soddon jir
أنت أنا وافرستو ستي على الأول صدون هرم ديال بينو كتير وافر يلي حرس النظر ديال كان عادو بينو وبلاي هاي مر هرم كيس أنا بحلقة كي توماس أنا بصورة معاه يا رب كل ما رأيه وين حبطة هاي وين مقالة شوي وصوم عليه وبسوق كان تكتي يا قلبه واي بحاول يعني كلا يسائل وشي تبا يمكن قوان كينا عين أدوه وإن اعترافه وحلقة إنه واحد معاه وواحد نحن إنك كتيرة يا نمالا تانا برع كوا دوهر سيد إسا أنت كلام يقول يا رسا هوش عصاي تلا ربعه دور الشيء ده مركزه نبض غنيسا مركزه عدو وين عروب تدب لقيا مركزه عروب تان مرتجو وانا سار كيسا مركزه يدو مركزه فارك ريا حسب الخرمية ينتهى الوارق خرمود دور خلنا غنينا خرنا وان الله ما ترى غرمينه dan yarada siyaasadda dhawaan soo gashay ee meelo badan ka hadlaysa ee ariga badan ka duulayaan waxa weerahay waa in ay iska dhignaa waxa gudaha maanta ay dhamaato meel ka saacu oo ku reegay taa waa dhameeray maxaa kareena waajiba meelaha qaar kood qaranimada ee sanamiyey halkankii qofka reer Soomaali laada ee wax yeelanaya wax ka sheegaya taa waxa ay raatahay waxaan filayaa gabayga iyo dhawaaxada iyo dhawaaqada uu garac ka baraabo sidee aan jirtay maanta dalkeen inamada siyaasinta yar yar xaw kala soconaadeen waxyaalaha laba taabtaanka ah iyo waxyaalaha lagu murmi karo doorasho uu socona qaranimada Soomaaliya waa mideysanahay nabadda waa mideysanahay iskaashiga waa mideysanahay isku bilaabashada iyo wax wadaashaha iyo muwaadiniinta sinaantooda waa u simanahay intaan waa laga doodi karaa wixii intaa dhaafsan waa maay maanta asanam waxa ka noola waa intaan aan qadarka joogta diwaadda mooyaane waa xasan jaamac iyo cabdisalaam yaasiin labadaba ilaahay cimrigooda haraajiyo caafimaad ha siiyo waa wada doogna ka hayba kama yare waxa hadba aad iga soo maanta ninka wax ka sheegaya halkan ka inta la afkiisa ay ka soo baxayso wax kasoo jeeda ku doorwaha adeeg waa gafway oo qaran oo loo soo jeeday waxaan ku soo koobayaa maanta waxaan u soconaa doorasho nabadgelyo ah dalkeena uu daafacano cadawga badan ee inaga soo jeeday inuu indhiisa wax tusno iyo walaalsinimo iyo xada qaybsi iyo walaalashaan uu soconaa insha Allah taaro roo shaqayn waa mahadsantii mar labaad wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh